حتى تاجن حتى ما أنت عن النهار فديو امتحان كيس الدادات كوالله صحيح والنوس فرقة شيء إن صحنو امتحان كيف فور كوالنو يلا وحنا ويا الله تعالى الآن لوس هواي عربنا حد ما نظر شرفت له يقوه الرجال قد جاء الرماع بالشدة إن نقلش غيان امتحان كاس دي الله سهلها وضن يال يعني امتحان كا أي قاضو سرد وحبر الشدة وامتحان هرت مركز هرة استاندرة ركبضاً أو هلك قولهم فرديانا أي رنتي آد ويا غانين سيدا الله قادو إيو سيدا الله ديشيو امتحانكو عقبضة فربضاً بولا كل ما عقبضة أخوينا وعقبضة نغالة عقبضة نغالة ها ورنتي وربحين تايدا كوشرتا هذا هاي ستان لعقت اللقا قادا والدين تا كلي كما في الله إن امتحانك من بلو إلى نماد أي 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 دبوشو معلمين تي امتحانك سحيسي امتحانك كغا وغالة تسحيد ديسا وليبا أنقو كوبني لعقتي وابحي كريوين سيدو كالي لعقت والد كواي بحيين وغلقي بوحايا هاي كنتون يصدح وحكدو حيادها walkiiba aan waxay bixinayeen 30 lacag dhaw inta kale dawladda bixinaysay lacagtii dawladdu ay bixin jirtay waxaan ka naga soo gaadhay 100 iyo dheeraad kun laga rabay inay bixiso 47,500 dollar sanadka hadda aan ku jirno imtixaanka dugsiga sare lama sixin waxaad ogaataan hay'adihii naga caawin jiray imtixaanaadka inaan saxno waa ka baxay EU-da oo imtixaanka wax ka bixin jirtay dhaqaalihiisa dhammaanba waa ka baxday oo waa muddo fara badan bay soo watay percentagekii ugu dambeeyey waxaan filayaa inaan isticmaalnay 2,100 percentagekii 10% ugu dambeeyey sidaas darteed caqabadaha waxyaabaha la rabo in wax laga qabto imtixaanaadka runtii waa arrin u baahan hadda taagan hadda maanta aan idin hor fadhiyo imtixaankii sideedaadka waa la saxay waa noo furgashay inaan saxno imtixaankii form four-ka waa noo yaalla wuxuuna u yaallaa dhaqaale la'aan loo sixi waayey waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh ee ay ugu horreeyaan guddiga arrimaha bulshada inay nagala shaqeeyaan imtixaankaas sidii loo sixi lahaa halkaas waxaa idinka muuqanaysa marka duruufaha soo wajahaya imtixaanaadka waxaadna ogaataan imtixaanaadka dowladda puntland ay qaado waa imtixaanaad runtii standard ah east africa ka ammaanan in wax laga qabto duruuftaasi aniga waxaan isleeyahay arrin ka weyn wasaaradda waxbarashada oo keliya in wasaaradda waxbarashada waa ka weyn tahay dhammaanteen bayna inoo taallaa si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.